maamul goboleedka galmudug ayaa soo dhaweeyey kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka laga siiyey magaalada muqdisho. Arintan ayaa haaruun macruuf uu ka wareystay wasiirka warfaafinta galmudug axmed maxamed cumar falagle. bismillaahi raxmaan raxiim. arrintaas waxaan soo dhaweyneynaa, waxaan u aragnaa inay tahay wax wanaagsan oo maaragtay tallaabo hore loo qaaday oo maqaamka muqdisho in la xuso ay muhiim ahayd. marka arrintani waxa weeyaan kuraas laga siiyo muqdisho aqalka sare, laakiin markay noqoto maqaamkeeda muqdisho, ma waxaa doonaysaan inay noqoto maamul goboleed mise inay noqoto caasimad ku dhex taala maamul goboleed mise caasimad keliya? horta marba meelbay joogtaa magaalo madaxda Soomaaliya ee qaranku lahaa weeye. muqdisho sidaad ogtahayna federaalka wax qoonda iyo wax brogaami kuma jirin, waayahana wixii la isku jiijidana waxayd magaalo madaxdii oo dad badan ku nool yihiin oo magaalada Soomaaliya ah, maxay federaalka xaggey kaga jirtaa? galmudug waxa ay ka aaminsan tahay waxa weeye, maadaama ay magaalo madaxay tahay, qaabka iyo habka ay xaqa ay leedahay ay u helayso wuxuu noqonayaa qaab iyo nidaam dadka Soomaaliyeed ee magaalada madaxeeda u tahay ay ku wada qanacsan yihiin ama intooda badan ku qanacsan yihiin. oo maaragtay federaalka aad wada ogtahay oo aragtidiisa weli meel ma fadhido federaalismka dadba siba ay u arkaan. marka maadaama waxoo dhan ay qabiyan yihiin, anagu waxaan ka raacaynaa dhinaca ah in aan dadka la kala fogeyn oo muqdishola ay mudan tahay ilaa inay xaqeed hesho. qaabkaas marka ah in xaqiiqee la raacaya dalka dhan buu qabyo ka yahay. marka ilaa uu qabyo baxana meel gooni oo calaamadaysan ma jirto. waayahay ka hogaan ahaan maalmahan adinka iyo madaxweynaha maamul goboleedkiina waxaad maraysaan degaano kala duwan oo ka tirsan maamulka, marka weli soo dhaweyntii baad ku jirtaan, sidee bay dadku idin qaabileen? runaantii muddo bil ah oo cumarayn caawa bishi buuxsantay ayaa madaxweynuhu iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayaa ay galmudug geeska gees soconayeen. socdaalkaas wuxuu sabareen ka bilowday golol tegey xeebta dhinaca hoobiye iyo halka ka tegey ayaa hadda kula hadlay waxa uu ka joogaa dhinaca caabuddua intulkaas dhul ballaaran weeye, wuxuuna ahaa xogogaashaha dadka noloshooda, dib u heshiisiinta, midaynta galmudug iyo aragtida dadku qabo. run ahaantiina dadku meelay joogaanba aad bay noo soo dhaweynayeen, noo martisoorayeen. waxyaalaha la kulmayna waxaa ka mid ahaa deegaanada isku dhadhow ayaa muranka ugu badan wuxuu ahaa dhagaa sooriyeynayna anagaa sooriyeynayna. deegaan walba aan tagnaana wuxuu aad u codsanayay inaan maalmo iyo ka badanba la joogno. marka waxaa noo muuqanaysay dad dowladnimada raba ku qanacsan isbedelka madaxweyne axmed cabdikariye iyo dowladdiisu ay la yimaadeen boqolkii baarlamaanka u horreysay iyo markuu shaqada qabtay. kormeerkana waxay u arkayeen mid mucjisa ah oo haddii ilaahay guurbaayo ah guul weyn oo soo weetay. deegaanahan weligood madaxda sarsare ee galmudug soo martay aana tegin ayaa madaxweynaha guftigiisu tageen oo seexdeen. marka dadku aad bay usoo dhaweeyeen, madaxweynuhuna si degan ayuu dhegaysanayay. bulshada qeybaheeda kala duwana waxaa lagala hadlayay waxay ahaayeen inay baahiyahooda la ogaado, baahiyahooda wixii wax laga qaban karo laga qabto, loona qayl dhaamiyo wixii naga ta weyn. marka meel walba farxadda nal ku qaabilayo, farxadda nal ku sugatilay. waa gartay dabcan kolley sooryada iyo soo dhaweynta waxaa ka dambeeya waxqabad iyo maxaan ku yidhaahdaa markay xaaladdu cakiran tahay, dadku ay isqabtaan, dhisidda kalsoonida, baahi fara badan baa jirta, xanuunka COVID-19 baa jira, amni daraa jirta, dhaqaale xumaa jirta, shaqo la-aan baa jirta. maxaa qorshood u haysaan dadka ku nool galmudug? qorshahan waxa weeyaan wixii madaxweynaha iyo wafdigiisa especially madaxweynuhu dhegihiisu ku dhegaysanayay baahiyaha jira, indhihiisana waa ku arkayay baahiyaha jira, maskaxdiisana waa kaleeyahay aragtidaas oo badan ayaan haddii ilaahay ku ruuxi xogtooda aruurinaynay. xoruntaas hadday noqon lahayd biyaha, hadday noqon lahayd waxbarashada, hadday noqon lahayd caafimaadka iyo baahiyo kaloo badanba, xanuunka COVID-19 laftigiisa, waxaaso dhan waxay ahaayeen wax aan u kurgelaynay. haddee meelaad intaa tagtay aad baahideeda ogaatay, meel laguu sheegay kala xanuun badan, madaxweynaha isagoo aad iyo aad u kala ogaaday baahiyuhu si u kala daryihiin iyo sida ay yihiin, in badan awalba dee ugu dareensanaa. ayaan haatan
وصغال خويا كامل كما كبا كاسي وحا وها وزيركا ورفافينتا جل مدوق احمد محمد عمر فلقله او رمي هارون معروف.